fuliyo waa nabad sugid iyo military nabad sugid iyo military goorayga boolis isku bedeleen oo dacwooyinka inay galaan ay fuliyaan loo dirayna ma sheegi karnaa anaga xurriyadu qowlku waxa kamida xurriyada hadalka saxaafada wax walba oo soo galaya warbaahinta elektroonikada iyo internetka dadka fikirkooda lagu ma handadaayo qof aragtideeda lagu ma cabrinaayo kala duwanaasha afkaarta ma diidi doono dadka ku mixireyno waxa tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan allihii unta ka baqin mas'uuliyadda hayaana ku takri falo dadkaan ayaa mar labaad lagu qasbin badbaado qaranti iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo barnaamijyada la keenay xurriyadiisi wariyahaas ha helo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo la handadaayana ha la joojiyo waxaan si aad ugu cambaareynaynaa xariiqa loo geystay wariye Cali Nuur Salaad oo ah saxufi madax bannaan oo u adeega shacabka Soomaaliyeed waxa horay qaab afduub ah muddo loogu haystay wariyaal badan oo qaarkood ay u shaqeynayeen dawladda federaalka Soomaaliya qaar kale ayaa inta loogu yeeray xafiisyada hay'adaha amniga loo sheegay hanaankan rabna ugu la shaqeeya haddii diidan waa idin xireynaa isla markiina looga dhabeeyay markay diideen oo yiraahdeen qaabkan wuxuu ka baxsan yahay hanaanka saxaafadda madaxa bannaan isla markii isla goobtina lagu xiray qodobka 10aad ee dastuurka meelgaarka farqadiisa 2aad iyo 3aad waxay leeyihiin karaamada aadanaha waa lagama xadgudbaan dhowristeedina waa waajib saaran dadka oo dhan farqadiisa 3aad waxay leedahay awoodda dawladdu waa inaan marnaba loo isticmaalin meel ugu dhicida karaamada aadanaha qodobka 18aad farqayhiisa 2aad iyo 3aad farqayhiisa 1aad iyo 2aad xurriyadda ra'yiga iyo afkaarta qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho soo bandhigo ra'yigiisa iyo in uu doono in uu helo oo uu gudbiyo ra'yigiisa xog ama afkaar si kastaba isla qodobka 18aad farqada 2aad waxay leedahay xurriyadda qowlku waxaa ka mid ah xurriyadda hadalka saxaafadda wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektroonikada iyo internetka waxaan ogsoonahay wadamo badan oo aan islaam ahayn tiknoolajiyadana ku hormaray in ay baareen qaadka inuu yahay soona saareen daroogo tan ugu liidato wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay in bulshadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshoodii amnigooda taabanaya inuu ka hadlo sidaan la soconno wariyuhu waxaa loo xiray xaq iyo waajib dadka dawladda u shaqeeya ee mas'uuliyadda ay ka saarneyd inay ka hortagaan waxyaabaha anshaxumada ah waxyaabaha ka qayb qaadanaya amniga dalkan in ay ka hortagaan la rabay ayuu bidaamiyey doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada waxaan ogsoonahay iyadoo daroogo uu yahay qaadka adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin wariyuhuna waxyaha uu taabtay waxyaabahaas ay ka mid ahayd xariga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kali talisnimada ku tumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsigeliyo suxufiyiinta madaxa bannaan si aysan u soo bandhigin isla markaana shacabka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhacayo sida musuqmaasuqa maamul xumida iyo ku takrifalka awoodda dawladda waxaan ugu baaqaynaa in dawladdu ay ixtiraamto xurriyadda hadalka oo ay si degdeg ah u soo celiso xurriyadiisa u siiso wariye Cali Nuur Salaad saxaafadda madaxa bannaan waxay leedahay saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid yihiin hormuudka dawladdiska Soomaaliya waxa tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan allihii unta ka baqin mas'uuliyadda hayaana ku takri falo waxaa la rabaa in la cabsi geliyo xaqiiqda bulshada u soo bandhigaysaana la qariyo taasoo daliil cad u ah dalku dal dimuqraadiya inuu ahaa laakiin hoggaanka dalku uu dictator isu bedelay wariye Cali Nuur wax lagu xiray waa wax ka baxsan sharciga waa waxa lagu tilmaamay ee maanta xabsiga dhexe loo geeyayna waa hanaan aan sharciga waafaqsanayn
waxay ku tilmaameen aasha xuma inuu galay waxaan isku dayay dhamaan wararkiisii oo dhan inaan dib u raadiyo hal kelib uu duubay oo dawladiska iyo anshaxa wanaagsan aan qayb ka ahayn kuma jirin laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa farta iyo meesha bugta is og boogaha iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdan ah taas ayaa waxaa loo beddelay anshax xumo inay tahay waxaan marka adkaynayaa in si degdeg xorriyadda loo siiyo adinkuna waxaa idinku boorinayaa kuna mahadsantihiin dowrka aad ku leedihiin dowladiska soomaaliya iyo inaad baqdin geliseen mar kastaba ama baqdin geliseen kuwa alle ugu baqi waayay mas-uuliyadda ummadda u hayaan ha ka baqina garibkiinaanu nahay shaqadaad qaranka u haysaan ummadda soomaalida meel kasoo joogto way og tahay hore uu socda insha allahu tacaala wariyuhuna wuu heli doonaa xorriyaddiisu aad laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha maalintuu musharaxa ahaa khudbadiisa khudbadiisa waxaa ka mid ahaa dadka fikirkooda laguma handadaayo qof aragtideeda laguma cabburinaayo kala duwanaashaha afkaarta ma diidi doono dadka kuma xirayno maantana waxaa socoto wiil yar hadduu wax ku soo qoro facebooka hadduu yahay shaqaale wasaaraddaa la tagaa waxaa leeyahy mushaarkaa laga joojiyo shaqadaha laga saaro hadduu mid kale yahay haddii intaas wax looga qaban waayo waxaa la sumeynaa waa la weeraraa waa la xiraa dowladda waxaa ku ceeba ayadoo dimuqraadiyad sheeganayso inay dadka afkaarahooda saxaafaddan wixii ay soo marto waa la ogyahay dowladda hadday yeelata dhaqanka argagixisada ee 2016-18 waddanka ka jiray ee la dili jiray wariyayaasha ee habeenkii loo boodi jiray ee idaacadaha la balliqaysan jiray marka waxay noqonaysaa xaaladda hadda lagu jiro mid ka beddelan in la galo waa la ogyahay 2021 waddankan ka dhacay wixii ka dhacay waxa sababtu ahaa waxay ahayd caburinta shacabka iyo dadka dadkan ayaa mar labaad lagu qasbin badbaado qaranti iyo qabyaaladii iyo balaayadii iyo barnaamijyadii aan la keenin madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa dadka musharaxiinta waddankan taagnaa oo lahaa dalka hala badbaadiyo inuu maantaa soo madaxweynaha waxaan ay hoostiisa ku dhacayaan dadkii la xiraayo sida diktaatooriyaddii loo dhaqmaayo dadka akhtiyaarka laga qaadaayo waxaasoo dhan dembi waaye qodobada iyo xeerka wuu yaqaanaa madaxweynaha qof waddankan joogi jira waaye madaxweyne waxaan cod dheer kugu leenaa anaga xildhibaanada golaha shacabka ah wariye cali nuur salaad xorriyaddiisa ha helo midda kale waxaa la rabaa anshax xumo inay booliska qeexaan horta anshax xumo maxaa la lahaa anshax xumo waxa loo yaqaana sharciga ma yaqaanaan horta war waxaas waa ceeb boolisku markay hadlayaan hadal asluubaysan ha ku hadlaa dadkiyayna sumcadilin yay sharafka ka qaada midda kale qof oo tuhunsane ah sharciga ma qaba in lasoo sawiro horta sharciga qofka marka eeda lagu caddeeyo kabacdi oo dembilo noqda la sawiri karaa laakiin qof dhan oo muxtarima oo sharaf la beri waa qofka ilaa dembiga looga caddeeyo in inta lasoo sawiro sumcaddiisa iyo sharafkiisa lagu cayaaraayo madaxweyne waxaan leenahay waxaas ha ka joogaan waxa sameynaayo taliska booliska ciidamada aday ku hoos tagaan madaxweyne warkaas dib ugu noqo xorriyaddiisii wariyahaas ha helo ummadda kaleo soomaaliyeed oo la handadaayana ha la joojiyo handadaad waddanka dadaa lagu yaqaanaa iyo cagajugleyn iyo akhtiyaarka qaadid haddii aa kuwii tihiinna had iscadeeya halidi ogaaday haddii kaleeto dadka handadaadda iyo halaga dhaafo xildhibaana golaha shacabka dhahay waa lii handaday 4 iyo 5 la handaday hay-adihii dowladda iyo ciidamada waxa loo diray dadkan oo shacabka oo dowladda taageerayaasheeda u ah ama u shaqeeyo oo aragtidooda sheegaya maahane waxa loo diray waa inay amniga iyo nabadgelyada iyo nimanka waddankan uu ka hana qaadi waayey ee argagixisada inay la dagaalamaan ay handadaan kuwaas ma handadi karaan taas cagsigeeda ayagaa marar mar la handadaa marka inay dadka masaakiinta iyo kuwa taragta taagta daran iyo shacabkii iyo waxaas ay handadaan waa ku ceeb madaxweyneo arrinkaas soo farageli laamahaada booliska haddaada ka warqayn waxa ay ku howlan yihiin waxaay ka shaqeyhayaan wixii loo diray maahan wax badanaa ognahay laakiin dowladnimadaan u turaynaa madaxweyneo laamaha amniga shacabka iyo saxaafadda ha ka leexdaan handadaadana ha ka dhaafaan sidoo kale waxaan rabaa wixii ceelasha biyaha ka dhacay inaan ka hadlo horta ceelasha biyaha waxaa ka dhacay dembi jariimo ah maxkamad wax way xukumi kartaa laakiin xukun meeshaas ooma bixin maxkamadda nimankaas niman tuuga ah hadda koora isku dayeen way u socoweysa maxkamadda oo koonfur galbeedaa diiday racfaanka oo meeshaasa wuxuu yidhi waxaan dokumentiyaal saxmaa hadda ayadoonan la ogeyn aa lacaga la bixiyey qof gurigeeda ku dhalatay aabeed ku duugan yahay awoweed ku duugan yahay midda kale sharciga wuxuu leeyahay daahfurnaan isla xisaabtan madaxweyne lafta gareena fariinaa halkaa uga direynaa wixii meeshaas ka dhacay hadday waxa fuliyey ay koonfur galbeed yihiinna madaxweynuhu hoos u fiiray waxaas inkastoo aan maqla waxa fuliyey waa nabad sugid iyo militari nabad sugid iyo militari goorega boolis isku bedeleen oo dacwooyinka inay galaan ay fuliyaan loo dirayna ma sheegi karna annaga booliska iyo militarigana federaalka xukumo madaxweyne xasanow 2016 waddankaa wixii ka jira waa la ogaa
هذا شان سنة ولا صار دافعي سياسة ده وحياه بكل هالسكوها لكن دول مجنون اللي بوباي دول دم حمص ياد وح أي إير ستوار دول هرتوا أنا فهمتها لأن قف إسكو سعطاء معنا يقف إسلام يتقف كذا وحولي يا نوار نقش الله يستدقمين ديا هيستا أنا إسكال وح صورة لو سودي ذي هنتي وحلقوا يا شالله بس يا بات إنا شقي ستي إنا دحل كويش لكن قف أحبك سوق عند قمين ديا سوق هذا ضد قرية دكان عقف عقف لقليها العقل لك سوق هذا ورقر صار كدل كان يو ودن كان هذا مدحوينا كا هذا آخر الويديها وح الشعب كا علاش بيها وح قص عضو قرية لقوا يا لججبينا يا ضد هبين مدهور دا مساكينا ساس وحلو من فلية هدي الفلية هاي وعين قال فرق هدي حتى وحلا حكومة إذا عادها لقيو شعب كردن وقاعدان لا شيءو إنه جوران دقنين لسيو حق يقولين إنه أيقنا الدعوة ده يدبو يجس خاطا لكن هبين ما ده هرت وحلا عيار محا هبين لا تبع عيار وحا هبين لا تبع وحلو قريها حد دولد وحك شقيه هبين حد وحد على الجوري كويا لا ورشدة أو كويا لا ودجر galabha wada warshad dhan oo caana oo reer Soomaaliyeed leeyihiin oo lixdankii ageheedii la dhisay oo xataa naqshadaha Soomaaliyo markii dhulkaas wada jiray dharkeel leeyii waa bari la cabiraayay tilmaam looga dhigi jiray galab dhaweeyto ciidana taga booliska anaga wax dhibaana meesha tagnay maqrib waa jumcana waay waa la dhisa horta dadka guriyooda xalaasha dhisaay maalinta aad ay dhistaan jumco waxba lama dhiso mid labaad booliska wax ma dhiso booliska goor ma isku bedel ciidamada wax iyo injineeri waxaas booliska ku wareegsan waal dhisa jumca waaye in wax la hadaayo qofka aqal waa u jeeda war ilaahay ka cabsooda dhulkaana ka leexda ummadaana ha caburinina dad kale ma caburi karo wa salaamu alaykum wa raxmatullaah.